dhibaatooyinka ka dhacay gobollada bariga ayaa barmadow ku noqonaya Somaliland waxaana haatan ka babanaya calaamo kale oo aanay ahayn in halkan la suro hadaba sidee ayuu u xalli doonaa xisbiga rajada shacabka ee wadani Soolbari iyo Sanaagbari oo la maqan qaybo ka mid ah soodimihi Somaliland dhibaatooyinka ka dhacay gobollada bariga sanadihii ugu dambeeyay ayaa xisbiga rajada shacabka waxa uu ka sameeyay ballanqaadyadii ugu waaweynaa oo ku jira barnaamij siyaasadeedkiisa waxaana aynu ku soo qaadanaynaa warbixinteena aragtida iyo mabaadi'da xisbiga wadani waxa gundhig u ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka dhaqangalka sidaas awgeed waxa uu markasta ku taagan yahay kana shaqayn doonaa difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan shuruucda iyo go'aamada midowga Afrika waxa uu ilaalin doonaa xuduudaha iyo soodimaha Soomaaliland iyadoo uu marayo dastuurka Soomaaliland sida uu dhigayo wada xaajoodka iyo tala wadaagga kaasi uu keenaya dalmida iyo dadmida in ay ilaashadaan soodimahooda xalinta dhibaatooyinka ka dhacay gobollada bariga Soomaaliland qayb ka mid ah xisbiga wadani waxa uu aaminsan yahay Soolbari iyo Sanaagbari dhibaatooyinka ka dhacay in lagu xallin karo wada hadal siyaasi ah waxana ay xukuumadda xisbiga wadani ka dhalata guushiisa kadib fulin doontaa ballanqaadyadan waxa ay jid kasta iyo wada kasta u mari doontaa sidii ay maxaabiista ciidanka militariga ka xidhanay ugu soo noqon lahaayeen guryahoodii iyaga oo nabada iyadoo la sii wada deyn doono maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan ee lagu qabqabtay dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay xarunta gobolka Sool bulshada ku dhaqan bariga gobolka Sool waxa ay la geli doontaa wada xaajood siyaasi ah oo si qoto dheer loogu lafaguro tabashooyinkooda iyo waxyaabaha ay tirsanayaan waxana xal laga gaari doonaa dhammaanba tabashooyinkooda ay ugu horeyso saami qaybsiga dheefta qaranka iyo tala wadaag waxana ay fulin doontaa xukuumadda xisbiga wadani ka dhalata guushiisa kadib qodobada halkaasi lagaga heshiiyo iyada oo la sameyn doono jadwal cad oo aan wax madmadowgii ku jirin shakina ku dhalin dhinacyada qodobada lagu heshiiyo ayaa waqtigooda ku fuli doona si loo helo Soomaaliland midaysan oo soodimaheedu ay sugan yihiin xukuumadda xisbiga wadani ka dhalata waxa ay ka fulin doontaa gobollada bariga Soomaaliland oo ka dambeeya kuwa galbeed adeegyada loo baahan yahay sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ayay kor u qaadi doonaa si ay dadku shaqo abuur u helaan sida oo kalena ay u fududaadaan adeegyada ay u baahan yihiin tanina waxa ay meesha ka saaraysaa Soomaaliland kala maqan iyo tabashooyinka dhinaca saami qaybsiga ee ka taagan Soolbari iyo Sanaagbari haatana ay uga babanayaan calaamada kale ee qalaad kuwaasi oo soodimihii Soomaaliland dhaawac ku ah iyadoo si togan xisbiga wadani uu uga fikirayo talaabo kasta oo lagu ilaalinayo midnimada mabaadi'da iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland dadaaladan iyo ballanqaadyada tanina waxa ay dhalin doonaan Soomaaliland mid ah soodimaheeduna ay sugan yihiin.